waxaan soo booqanay gurigii oo ka baxay walaalkeen ama wiilkeeni Axmed Cabdiqaadir Fiiqane oo runtii la wada og yahay inuu aha haliyay in la xuso mudan maanta ayay noqotay nasiib wanaag inaan goobtan imaano waxaan goobtan u yimid aniga oo wakiilka ah jaaliyadda Soomaaliyeed gaar ahaan jaaliyadda Galmudug ee dalka Sweden adeer aniga oo wakiilka ah jaaliyadda reer Sweden waxaan jeclahay inaan kugu wareejiyo hadiyad ama suuriyo ay ku soo direen ayaga oo ka tacsiyeenaya geeridii ku timid wiilkeeni ama walaalkeen geesigeeni Axmed Cabdiqaadir hantidaas oo dhan $4,000 ayaan jeclahay in aad iga gudoonto dadkan soo xusay oo noo yimid halkan kuwa kor ka yimid iyo kuwa noo imaanaya inta dhanba waxa weeye inshaallah waxaan baan leenahay waa soo dhaweynayna hadii waxay la tahay waxa noo maqan ilaahay weyn ka sukow waa ama diba talaji ama dalka la joogo waxa weeye dadka way xooganagii buu ahaa ninkaasu alaayo wiil xal meesha lagu talagalay inuu ku dhintay alxamdulillah rabbil caalamin kuwa ka dambeeyeen waxaan rabnaa hadii alla yiraahdo sidoo kale inay ku guuleysta iyo intii la mid ah marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo jaaliyadda reer Sweden oo runtii si gaar ah isaga soo xishaartay barnaamijkan oo soo wakiisheen wasiir Galbeyte waxaan kala u mahad celinaa dad kasta ee xoolaha soo dhiibay oo soo xusuustay ninkaas geesiga shahiidka qaranka runtii wax weyn u qabtay waxa maanta halkan guri isugu kaaya keenay waxay tahay jaaliyadda reer Sweden oo xil iska saartay walaalkeena ku shahiiday asigoo difaacaya madaxweynihiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa oo haliyay qaran ah reer Galmudug ah jaaliyadda reer Sweden oo u istaagtay u badan gabdhaha waxaan leenahay waa mahadsantihiin waxaan rabnaa inaan marka koowaad aan u mahadceliyo jaaliyadda reer Sweden oo aan garanayo dadkii hormoodka Galmudug ahaa inay yihiin jaaliyaddaasi waxaan leenahay wakiilashadii soo wakiilateen wasiir Galbeyti aad u soo dhiibteen deeqdii iyo mataqaana garbistaaggii mujaahidkeennii wiilkeennii naga baxay Axmed Cabdiqaadir Fiiqane